socotaan laba usbuuc muddo laba usbuuc halkan aan hadda taaganahay waxa ka socda qorshaha isbeddelka qaranka ama national transformation plan waa markii saddexaad aan imaanayo aan la kulmayo ganacsatada iyo aqoonyahaniinta iyo madaxda dawladda ee heer walba leh halkan ku mashquulsan inay sameeyaan qorshaha shanta sano ee soo socota oo micnaheedu uu yahay shanta sano waa bilow laakiin la dhihi karo boqolka sano ee soo socda ayaa halkan ka socda maalin walba waxaan ugu nimaadnaa ganacsato waaweyn iyo hay-adaha dawladda ay daraynayaan inay la midoobaan ama la samaystaan waxa la dhaho public private partnership wada shaqaysi ganacsi ayaan halkan ugu nimaadnaa runtii dareenka halkan ka jira iyo qorshaha qaranka isbeddelka qaranka ee ka socda waa intaan dawlad ku jiray kii ugu qiimaha badnaa ayaan arko wey aad iyo aad baan u ammaanaynaa ajaanibta iyo madaxda qaranka ee keenay fikirkan aad baan u ammaanaynaa waxaa laga yaabaa sidii dadka soomaaliya ay arki jireen waxyaalo dawladdu waddo oo aan soconayn dad badan inaanay fikir saxa ka haysan waa maxay qorshaha isbeddelka qaranka qorshaha isbeddelka qaranka sidaa loogu magacaabay waa nidaam cusub oo dawladeed oo dalku gelayo oo runtii cidda maanta ka faa'iidaysata ay boqol sano sidaan sheegay ka faa'iidaysan doonto waa qorshe qaranka soomaaliyeed uu go'aansaday in uu adeegyadii dalkan ka jiray ee dawladdu hayn jirtay in loo bandhigo ganacsatada soomaaliyeed iyo maalqabeennada soomaaliyeed si ay adeeggaas u qabtaan iyo weligood noloshooda intay nool yihiin kambaniga waa la arkay yurub oo kale markaad aragto waxaad arkaysaa kambaniyo waaweyn oo dalka oo dhan jooga oo shaqooyin gaarah oo afrika dawladuhu hayaan hayaad arkaysaa maanta dalku halkaas u socdaa ganacsato badan ayaa waxay u qabaan wax iska ciyaara ayay u qabaan waxaan qofkii maanta tareenka ka hadha qofkii maanta fursadaha dawladdu soo bandhigtay ka faa'iidaysan waaya wuu ka shallayn doonaa waxaa maanta la bixinayaa adeeg kasta annagu beeralayda markaan nahay beeralayda markaan nahay for example haddaan maanta shirkad kula heshiino inay samayso kaydka cuntada ee soomaaliya weligeed way haysanaysaa nimankii bariiska iyo soo daldali jiray cuntada dhacday waxay u qabaan magaaladay joogaan sheekada halkan ka socota waxay u qabaan wax iska baabi'i doonto saa inay u wadi doonaan ma oga in qorshaha qaranka isbeddelku yahay in la joojiyo cunto bannaanka laga soo dejiyo oo shirkadda maanta dawladda la gasha heshiis la gasha mid koronto la gasha mid biyo la gasha mid cunto ay boqolka sane soo socota dalkan iyadu ka samayn doonto jayn shaqadeeda oo iyada u gaara oo dalkan ay la gasha waxaan ganacsatada soomaaliyeed ku dhiirigelinaya waa waxaa lai sheegay in saddexda bisha noofembar uu xidhmi doono codsiga ganacsatadu soo buuxi karto ee ku jira websaydada dawladda oo dhan ku jira somali job inuu xidhmi doono saddexda noofembar oo waqti aada u dhow ganacsatada soomaaliyeed waxaan ambiil halkan uga dirayaa ama codsi halkan uga dirayaa fursaddan yaana idin dhaafa dalkan wuu isbedelayaa sidii loo ganacsan jiray si ka bedelan baa loo ganacsanaya sidii loo shaqaysan jiray si ka gadisan baa loo shaqaysanayaa sidii dawladdu u dhaqmi jirtay siyaad baraha ku arki jirin si ka gadisan baa loo shaqayn doonaa haddii maanta fursaddan idin gefto oo laabiskan khuburada iyo dawladda iyo madaxdii qaranka oo dhammi fadhido aad ka faa'iidaysan weydaan waxaad noqon doontaan kambani ganacsiga wada jirka ah ee dawladda iyo ganacsatada ka bannaanka oo fursaddaas dhumiyey ayaad noqon doontaa dawladdu waxay ku ekaan doontaa inay la xisaabtato ganacsatada fursada siiso adeeggii siiso amnigii siiso dhaqaalaha beesha caalamka lagu taageeraya sektarkaas iyaga lagu taageero dalkuna sidaa uu dhaqaalihiisii iyo amnigiisii iyo noloshiisii ku soo noqoto fursaddan ganacsatada waaweyn wali waa ka indhalan yihiin bangiyadu weli ma fahansana laakiin berri fursaddan ma heli doonaa saddexda noofembar kadib waxaan ku dhiirigelinayaa inay degdeg halkaa u yimaadaan
oo dhowrka casho soo gudbiyaan ay soo gudbiyaan oo la qabsadaan sidii ay halka annagu beer ahaan fursada aad u badan ma soo bandhignay sida aan sheegay waxaanu ganacsato ku leeyshin doonaa inay cuntada kaydka cuntada Soomaaliya sameeyaan ganacsato waxaan ku leeyshin doonaa inay dalka dhanka sameeyaan cold storages lagu kaydiyo khudaarta iyo wax beeraha ka soo go'a ganacsato waxaanu siin doonaa inay machineryska beeraha fala keenaan oo dawladdu ku ogtahay oo iyaga dalka dhan uu ka qaato ganacsato waxaanu siin doonaa inay abuurka beeraha oo dhan keenaan hawshaas aan wadnaa qofkii maanta qaato baan la macaamili doonaa raggii meelaha la wareegi jiray profile-ka beenta ah waxaan leenahay mar dambe fursadda ma heli karaan beesha caalamka lacagta kaga qaadan jiray mar dambe fursadda ma heli doontaan